duqa magaalada Gaalkacyo ee Puntland Xuseen Cabdinuur Maxamed ayaa sheegay in Gaalkacyo leedahay xeer gooni ah oo aan quseyn Garowe iyo Dhuusamareeb isla markaasina loo baahan yahay in uu dhowro qof kasta oo yimaada magaalada tani. Maayer Xuseen waxa uu tilmaamay in ay Gaalkacyo mustaqbalka dhow noqonayso magaalo ismaamusho oo ka madax bannaan maamulada Puntland iyo Galmudug. Cid kasta oo Gaalkacyo timaada waxaan u sheegayaa xeerka ma galaan ma quseeyo xeerka Garowe iyo Dhuusamareeb. Waxaan leenahay xeer gooni ah mustaqbalka dhowna waxaan rabnaa inaan ka baxno labada maamul oo noqonaya magaalo ismaamusho ay noqonaysaa magaaladaasi Gaalkacyo oo ka jirta Soomaaliya ayuu yiraahday Maayer Xuseen oo hadal hayn badan ka dhaliyay baraha bulshada saacadihii la soo dhaafay isagoo ka hadlay munaasabad ka dhacday dhanka Galmudug. Hadalka duqa Gaalkacyo waxa uu dhaliyay hadal hayn badan iyadoo dadka qaarkii ay ku dhaliileen isla markaasina sheegeen inuu jabiyay dastuurka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu maanta gaaro koonfurta magaalada Gaalkacyo ee Galmudug. Safarkaas oo horey ay uga digtay Puntland kuna tilmaamtay mid lagu carqaladeynayo nabadda Gaalkacyo.